runtii samaysay wax taariikh ah aanan meel kale ka soo marin. Waxaas soo gaaray dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta. Nad inay giddigood wada cunaan, laakiin intii yarayd ay ka cuni jirtay iyadoo weliba carma tahay magaalada ugu qaab cunkaya. Waxaas soo talay xagga mas-uuliyiinta oo maanta go'aanka ka qaatay. Laan la kulanno. Chief aad intaan 20 nin hayso ciidan ay kaysan ka tagay waddo qaad ku soo mari jiray baan galay shirkadii baan soo maqlay laba nin baan waddada istaagay soo waa SLM oo hubaysan qaad baan nana waysan anana kayntii baan ku kala baxno galay istaag markay yiraahdeen baan lagu bilaabay halkaasay ka bilaabatay saddex nin waa ka dilay annagana laba naga dhaawacmay aniga maalintaasay ugu tahay aan mooday SLM oo raran qaadkii dameerihii qaadka waa istaag aan yidhi aniga maalintaasay ugu tahay qayl intaas lahayd un oo qayl ragba halka ku nafay guulaysa waa cashar weyn khayr allah ku siiyo waxaana kuu sheegayaa weliba muuqaaga jimsigaaga iyo laftaada nis qaad soddon sano cunay seven. Ah, very good. Oh, my God. Boring, I like that. What is it?